يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. بعد داوديال ugu horeyn السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. idil lahaantiin برمضان كريم رمضان مبارك. داوديال ku soo dhawaada barnaamijkeeni weedha culimada ugu horeyn داوديال igu caawa waxa barnaamijka martinagu ah الشيخ الأستاذ عبد الفتاح طاهر عيقة وكم قاعدير الشيخ عبد الفتاح سليعي وكمده معلمين تا قرادة مقالة بورما وجهرين داود يا الشيخ جلوس الدوية شيخنا كسر برنامجك ودع علمده. أهلا وسهلا الله يبارك فيك. جزاك الله خيرا. شيخنا وجهرين الواحد نجور تاع من يرب فايسة تاريخ نلاد كاجي يسيد كوب لوضي سفر كدير برشاد القرآن الكريم كه. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. أما بعد waxaan mahad celinayaa walaalkay Shihabuddin oo igu marti qaaday barnaamijka weedha culimada sidoo kale waxaan salaamayaa daawadayaasha barnaamijka Ramadaan Mubaarak ayaan leenahay dhammaantiin aad iyo aad baad mahadsantihiin haddii aan si kooban uga warramo taariikh nololeedka ama siiradayda xagga barashada quraanka ah waxaan ka bilaabay magaaladan Boorama iyadoo oo maraaxil u qaybsamayd barashadaydu waqtigii looxa lagu baran jiray ayaan ka bilaabay macaamadii ugu horeysay dhigan jiray waxaa la oran jiray malcaamadda Sheekh Aw Cabdi oo aan ku baran jirnay looxi waxaan islaahayd waa yaraan uun ilaa dhowr iyo 9 intii aan ka xasuustay in dhowr iyo 9 kii ahayd ma qiyaasaya waayo sida caadada waxa weeyaan markuu qofku reed dhaqaajiyay inaga waxa la geeyaa dadka madaarista marka malcaamadda Aw Cabdi baan ku bilaabay waxa igu xigtay malcaamad la oran jiray malcaamadda Sheekh Aw Daahir suuratu takwiir ama ida shamsi kuwiirad sida loo yaqaano markii aan marayay ayay gabadh walaasheeya iga soo saartay waqtiyadana waxa si wanaagsan magaalada Boorama ugu faafay oo ku cusbaa madaarista tajwiidka oo Sheekh Xuseen iyo oo macalinkeena hadda ah iyo ardaydii u baray oo madaaris badan furatay ayaa thawrada iyo kacdoonkaas ayaa jiray marka walaasheeya sabab u ahayd inay iga soo saarto malcaamadii Sheekh Aw Daahir ee dambe waxay keentay madrasad عثمان ابن عفان la oran jiray oo uu mas'uul ka ahaa sheekhina Sheekh Maxamed Faarax hadda masaajidkiisa aynu joogno madrasadaas waxay ahayd madrasadii iigu horeysay ee barashada quraanka habka tajwiidka lagu akhrinayo ka baranay marka Ilaahay fadligiisa subhanahu wa ta'ala madrasadaas ayaan ku dhameeyay waxaan filayaa inay 798 meelaha ahayd waxaa wada dhameynay aniga iyo gabadhba hal mar wada dhameynay ka waxa dareemaysaa waqtiga sida ay u yarayd dadka quraanka xifdinaya tayadoodu way iska fiicneed baan dhihi karnaa laakiin sidan hadda madrasadaha boqolaalku ay ka qalin jabinayaan halka mara waqtiyada umay jirino way koobneyd marka qalin jabin dhammaystiranba waxa loo sameeyay aniga gabadha bis waxaan naga horeysay 4 arday anaga waxaan dufcadii labaad madrasada Uthman ibn Affan ee Sheekh Maxamed Faarax hayay ka qalin jabisay ayaan nahay kadib waxoogaa kadib waxaan u imiday Sheekh Xuseen Nuur Qalinle oo sheekhi sababta uu ahaa magaalada Boorama iyo gobolada waqooyi si guudba inuu cilmiga tajwiidka soo gaaro waxaan madrasada Imaam Shaatibi markii loo bixiyay ee ay ku taalay masjidka Huda magaalada Boorama waqtigaas ayaan ku soo aaday oo aan ka mid noqday nasiibna aan u yeeshay inaan arday u noqdo
sheekhayga sheekh xuseen quraanka ma la ku celiso oon mar labaad ku celiyo tasxiixi madrasadaas ayaan ku dhameeyey masaajidka hudee madrasada ku dhagan baan taraawiixaha iyo aan tuujinaynay salaadaha jahrigaba ka bacdi waxaan u intiqaalay oo u wareegay dalka Djibouti oo aan waxbarashadii hakadka 2001 taqriiban marka quraanka markaan xifdinaynay in iskoolkii aanu baranay waan joojiyay ahayd Djibouti markaan ku noqday baan waxaan u bilaabay inaan dib ugu noqdo waxbarashadii anigoo kolkaas quraankiina xifdigiisii ku sii ilaalinayay masaajidada Djibouti oo on imaamka ahaa mid kamida oo masjidka Hayatul Muntada la oran jiray dhinaca kalena waxbarashadii ayaan dib uga soo bilaabay Djibouti waxaan joogay taqriiban ilaa 5 sano waxaan ka noqday macallin madaaris kala duwan oo madrasada Zaad la oran jiray iyo madrasada Imaam Shaafici la yiraahdo oo tabcan waxaan dadka baray ahaydun macallinimadii quraanka ina waxaan ka tagay Djibouti 2007 taqriiban oo aan tagay dalka Masar ilaa aan ka imanayay marka Boorama ku soo noqonay 2016 waxaan joogay dalkaasi Masar oo aan ka baranayay macadka qiraa'aadka ee Azharta iyo waxbarasho kale baan ka dhiganayay Ilaahay subhanahu wa ta'ala halkaasna iigu suurtay safarka intaas oo dhan wali waxaad baranaysaa waa quraanka weey mastarta macal waxaad sii gashay quraanka miyaa mastarta hadda baan ku dhex jiraa waxa sheegay wadanka Masar markaad qabatay quraankaad bilowday Masar markaan tagayna quraanka ka dhiganay halkaan oo dul istaagayna 2007 ilaa 2016 waa muddo gaaraysa 10 sano weey bal qiraa'aadkii sidoo baratay iyo wixii kale fi halka labsirkeeda runtii kolkii Masar aan joogay hadafka ugu weyn ismaan lahayn quraanka ayaa takhasus ku qaadan doontaa qismiga qiraa'aadka laakiin waxaan u baran jiray habka riwaayaadka marka riwaayo ayaan culimada ugu tagi jirnay oo ku kor akhrin jirnay in saaxiib aan ahayn oo sheekh Mahad la yiraahdo ayaa wuxuu igu dhiirigeliyay inaan takhasus ka dhigto cilmiga qiraa'aadka jaamacad kalena waan dhiganay quraankana riwaayo ayaan ugu tagi jirnay culimada waan isku waday naam kolkii dambe waxaan bilaabay inaan u wada wareego ama aan u go'o macadkii qiraa'aadka iyo sheekhaygii Sheekh Cabdiraxmaan Kasaab raxmatullaahi calayhi oo geeriyooday in aan quraanka casharada ku kor jamciyo runtii waxbarashadii kale aan ku garab waday quraanku waxay ahayd waxbarashadeedna islaamiya laakiin kolkii dambe aan dhadhansaday aan macaansaday aan aad uga helay takhasuskan qiraa'aadka waxaan tamaniyay waqtigayga oo dhanba inaan baran lahaa uun qiraa'aadka oo aanan ku lumin lahayn daraasaadkii kale aan garab waday marka waxaan ku soo qaatay caaliyatul qiraa'aadka macadka qiraa'aadka Azharta jamciga qiraa'aadkana waxaan ku kor akhriyay Sheekh Leeda Cabdiraxmaan Kasaab oo geeriyooday raxmatullaahi calayhi oo kamid ahaa lajnada muraajacada musxafka shariifka ee dalka Masar waxaan ka soo wareegay 2016 halkaana marxalo kale oo iyadna xadiiskeeda leh oo macallinimadii lahayd ayaa iyaduna halkaas iga bilaabantay qofka sheekh isagu jecel inuu quraanka barto waliba inuu qiraa'aadka sii barto quraanka xifdiyay bal habku ugu fudud ee uu ku baran karo qiraa'aadka iyo wasaayisha ka caawinaysa inuu qiraa'aadka barto waxa la oran karaa sheekh ama dariiqada uu rabo inuu raaco maro bismillah kulli asaliibta iyo turuqda ay macallimiintu ay u gudbinayaan barista qiraa'aadka ama barista quraanka way ku kala duwan yihiin waxa laga yaabaa waxa weeyaan min muallim li aakhar inay ku kala duwanaadaan asaliibta anigu markii aan imiday 2016 magaalada Boorama waxaan imiday iyadoo qof 7 qiraa'o haysta una jirin qof 10 qiraa'o ijaaza ku haystana una jirin marka qiraa'adka 10kii waxa weeyaan qiraa'atu Imam Naafi' ibn Kathir Abu Amr ibn Amir iyo Aasim Hamza
kisaa'i abu jacfar yacquub iyo khalaf alcaashir marka waa 10 qiraa'o mid kastaba laba raawi ayuu leeyahay marka waxay noqonayaan ruwaadiina 20 qiraa'aadkiina waxay noqonayaan 10 ayay noqonayaan marka waxa laga yaabaa aayadaha qaarkood in 10 qaab loo kala akhriyo weli yani meelaha khilaafaadka quraanka ku imanaya meel 10 qaab loo akhriyo kuma jirto laakiin kala duwanaanshaha ugu badan ee gaari kara taqriiban 6 mar way noqon kartaa inuu ina 6 mar la bedelo laakiin 10 mar meel la bedelayo kuma jirto qiraa'adkii baa kala duwan waxna way isku waafaqayaan waxna way ku kala duwanaanayaan ardayga sheekh quraanka isaga baranaya ee quraanka xifdintiisa wada ma fiican tahay in marka quraankooda laftirkiisa lagu dhiirigeliyo inuu hadhowna uu sii wado oo uu sii gudbo qiraa'adkii iyo soo haboon in marka uu xifdiga ku bilaabo uu xifdiyo uu sugo oo taruntii wallahi wax lagu farxaa in au cilmiga qiraa'adku aad dalka ugu intishaaray magaalooyinkii yani heer waxaynu maraynaa lagu tartamo qiraa'adkii akhriskiisa iyo tatbiiqi quraanka oo musaabaqada hargeysa ka dhacda aad ku aragtaan waxa kale oo iyadna wax lagu farxaa in ardaydu ay mutuunta xifdigoodina ay ku tartamaan oo waxa magaalada Buurama ku qabanaa musaabaqa la yiraahdo musaabaqatul mawaahib limutuun at-tajwiid wal qiraa'at oo sanadkan Ramadaanta 3 jirsanaysa marka ardaydii quraankii xifdigiisii ay ku tartameen oo ay ku tafanuneen qiraa'aadkii ay arkayaan dadkii baranayay bal mutuuntii iyo qawaacidii qiraa'aadka ay xifdinayaan waxaan isleeyahay yani jawiga iyo ajwaada iyo sawradaasi cilmiga hadda cusub ayaa dhiirigelin ugu filanba qof kasto ardayo hadda quraanka xifdinaya waxaan isleeyahay yani qof kasto xifdiga quraanka hadda xifdiyay xiisana uu qabaa inuu qiraa'aadkii barto oo sidii bariyihii hore yani si ka badan ay noo warsadaan dadku iyo xagga xiisaha ay u qabaan iyo barashada ay u qabaan qiraa'aadka marka taas waxaan isleeyahay yani ajwaada iyo sawradaasi xagga barashada qiraa'aadka ee dalka ku soo korodhay iyo tartamadaasi qawaacid cilmiga iyo manduumaadka iyo tatbiiqaba lagu tartamayo waa ay ku filan tahay inay dhiiri geliso ardayda quraanka xifdinaysa maslada shaqinta kaga hadhay noloshada cumrigaaga quraanka si wada ku saddex jirkiisii qayb weyn ka geyso ilaahay subhanahu wa ta'ala ayaan horta thabaat weydiisanayna iyo inuu noo daa'imiyo nicmadaas runtii waa nicmo weyn inuu ilaahay subhanahu wa ta'ala kitaabkiisa aad macalinka noqoto oo aad dadka u dhigto waxaan ilaahay subhanahu wa ta'ala weydiisanayaa inuu igu sugo marnaba inaan badiil ka raadsado oo aan shaqo ka duwan shaqada quraanka aan qabto haddaan u baahanahay haddaanan u baahnaynba lagama yaabo inaan ka dhex baxo oo runtii hadda 9 bilood ee ugu dambeysay ayaa waxaan ka dhex maqnaa xalqadaydii aan qiraa'adka u dhigayay anoo kaga yar mashquulsanaa yani tasjiil quraanka oo aan sameynayay 9 bilood yani culayska iyo caajiska aan dareemay ma malayn karaysid markasta waxaan dhahay ardaydii sida ugu degdeg baan isugu soo noqonaynaa marka ka dhex bixid iyada ma rajeynayno waana sunnihii waxa weeyaan salafkeena iyo macallimiinteena ka baranay oo Sheekh Xuseen ay ugu horeeyaan hadii iyaga ilaa hadda ku dhex jiraan anagoo dhalinyara waqti aan ka galbano lama joogaan islaahay ilaahayna anagu nooleeyo ana nagu dilo insha Allah daawadayaal intaas waxaan ku saafmeerinaa barnaamijkeeni wada culimada oo caawa martiinagu ahaa Sheekh Cabdi Fataax Daahir Cige oo kamid ah macallimiinta iyo quraada magaalada Boorama inteena ka bixin waxaan sheekha ka codsanaynaa bal aayad kamid ah aayadaha quraanka kariimka oo 6 ama 5 jeer la bedelayo oo 6 riwaayad ama 6 qiraa'o inagu akhrin doona inagu codkiisana aad ugu raaxaysan doona sheekh tafadal sheekhana oo hawl dheer waxaan noo akhrin doonaa insha Allah aayada ma 2 aayadood oo insha Allah ta'ala quraana laakiin waxaan ku akhrin doonaa maadaama qiraa'ada iyo riwaayad la soo hadal qaaday riwaayatu warsh baan idinku akhrin doonaa insha Allah أعوذ بالله من الشيطان الرجيم يا أيها الذين آمنوا استعينوا بالصبر والصلاة
إن الله مع الصابرين ولا تقولوا لمن يقتل في سبيل الله أموات بل أحياء ولكن لا تشعرون ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون أولئك عليهم صلوات من ربهم ورحمة وأولئك هم المهتدون. جزاك الله خيرا. داوديال انتاس اين كسفمرنا الغدين يعاوه. بارك الله فيك. جزاك الله.